ciidamo Soomaaliya ay u dirtay Eritrea ayaa gudaha u galay dalka Ethiopia sida uu sheegay Robert F. Kodak oo ah sihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika ee Mareykanka. Robert F. Kodak ayaa hadalkan sheegay kadib markii Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ay weydiisay waxa ka jira ku lug lahaanshaha la sheegay in ciidamada Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalka Tigreega ee dalka Ethiopia. Waxaan rumaysanahay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa Soomaali ay tababar ugu dirtay Eritrea kadib heshiis dhex maray labada dawladood, ayuu yiri Robert F. Kodak. Warbixin dhawaan ka soo baxday hay'adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socday Soomaaliya oo tababar ku qaadanayay Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalada waqooyiga Ethiopia. Dawladda Soomaaliya ayaa bishii January beenisay in ciidamo Soomaali ah oo tababar u joogay Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia. Sidoo kale dhawaan maamul goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay dhalinyaro lagu sheegay in ay ahaayeen kuwii loo qaaday dalka Eritrea ee ka soo baxsaday xeryaha lagu tababarayay ee dalkaasi kadib markii ay sheegeen in ay dhibaato kala kulmeen ciidamada Eritrea. waa Khaliif Ismaaciil, Hargeysa.